magaalada laascaano ee xarunta gobolka Sool wali waxaa ka taagan xaalad cakiran iyo dagaalo u dhaxaya ciidamada Soomaaliland kuwaas si qaatuma waxana intaas u sii dheer duqeymaan kala sooc lahayn oo lagu garaacayo bartamaha magaaladaas oo xarun u ah gobolka Sool xiisadan ayaa soo socotay tan iyo horaantii sanadkan mana muuqato ilaa hadda wax isku soo dhawaashaa ay sameynayaan labada dhinac maayarkii hore ee magaalada laascaano محمد حاج حسين والله هذا الشاب اللي هي شاعك قاضي إن وحوى هذا الله يسلنا قلي دوني سومالي لان إنت عيدا كده جوغان تاكا كمي ده نور كيسي سي خاتما محمد حاج يا كوي دي سومالي لان إن حسو كودو مغرد اللاس عانود إسلامر كانا دو قيمو اي كودو آقا مغرد اللاس عانود تاسو تمامين وحي الله دو بضاني كسو قارتو داتك الرايد كا hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo todobaadkii hore madaafiic la sheegay in ciidamada Soomaaliland ay ku garaaceen laascaano lagu dilay Allah u naxariistay abwaan jaamac kadi oo kamid ahaa hal abuurada caanka ah ee Soomaaliyeed xillu bartamaha magaalada ku sugnaa waxaa haleelay madfac habawa oo ku dhacay gaarigiisa waxaa sidoo kale burbur xoog leh oo ka dhashay duqeymaha laga dareemaya xaafadaha laascaano iyadoo waxyeelada ugu badan ay soo gaartay goobaha caafimaadka masaajidda iyo guriyey degnaayeen dad shacab ah lama oga sida ay wax noqon doonaan waxana wali sii socdaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwaas ee khaatuma kuwaas oo xooggooda laga dareemayo bariga magaalada laascaano gaar ahaan gaxrada goojacade ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah. Uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.